guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka jubbaland waxa ay kula kulmeen xubno ka tirsan wasaaradda haweenka ee maamulkaasi jubbaland xubnaha ka socda wasaaradda haweenka jubbaland ayaa sheegay in ay xoojin doonaan qoondada haweenka ee doorashada kuraasta golaha shacabka ee bilaabanaya in ay ilaalin doonaan qoondada qaar ka mid ah guddiga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka jubbaland ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta xuquuqda haweenka ee baarlamaanka soomaaliya dowlad goboleedka jubbaland waxaa halkan nala jooga gabdho maro shaxiin ah iyo gabdhihii civil society-ga madaxdoodii ahaa siday iskula shaqayn lahaayeen iyo inaan ka shaqayno waxaa kaloo marti noogu ah wasiir ku-xigeenka idil maxamed mursal oo iyadana nagala soo qayb gashay shirka oo aan rabnana inay noo furto haddii ilaa yidhaahdo idil maanta waxaa halkan fadhiyay gabdhihii murashaxiinta ahaa ee ka soo galaayay jubbaland gobolka kismaayo iyo gabdhihii civil society-ga ahaa ee iyagana u dhaqdhaqaaqayay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka marka waxaan rabaa inaan kelmad ku siiyo oo shirkana noo furtid inaan sanadkan wax badan aan kusoo kordhin doono qoondada haweenka gabdho badanna ay soo bixi doonaan haddii ilaahay idmo sababtoo ah dadaalka sanadadii hore dadaalkan waa ka badan yahay isleenahay sidoo kale dagaalkana waa nagu badan yahay marka insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa gabdhaha inaan dhinac walba siyaasadda uga soo darno hadday yihiin xildhibaanada hadday yihiin guud ahaan maamulka heer federaal iyo heer jubbaland haddii ilaahay idmo waa mahadsan tihiin barnaamijkan wuu noo furan yahay insha allahu tacaala kan keliyana kuma ekaan doono wuu sii socon doonaa ilaa aan hadafkeena ka gaarno oo haddii ilaahay idmo meeshaan tiigsanayno ama aan hiigsanayno si aan usoo saarno gabdho sidaan wada ognahana gabdhaha kaalinta ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka wax lasoo koobi kara ma aha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa hadda wada dadaalo ay maamulada ugu dhaadhicinayaan inay ilaaliyaan qoondada haweenka soomaaliyeed muna cabdiraxmaan xuseen warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.